ما حصاد ويا نيكا وحانو دان ابابولي عيدان كلاين يعني حسن شيخ محمد وداونيا واي وداونيا وات ذا بوينت صدق حيالات بان وصابين كرايا اسقون قفكي اقونين ايا هادانا كونكشن كدخيه كونكشن قبيله وي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وادي سلام يا مركوره دمان ولاله الصوماليات ميل ولبو اجوكتان حن موقال كان دونيا انان كغا هادلو وغارسي si khaas loo ugaarsanayo saraakiisha dhalinyarada ah ee ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haday yihiin kuwa sirdoonka haday yihiin kuwa gorgor haday yihiin kuwa haramacad iyo ciidamada lamidka ah dhalinyarada ku jirta oo ayaamihii dambe sida wanaagsan loo taabaray waxa runtii ku socota beegsi aan kala joogsi lahayn arintan dadku runtii way iska dhayalsanayaan laakiin sida loo maleeynaayo way ka culus tahay weena ka dib badnaan doonta mustaqbalka dhow waxa arintan inagu baraarujiyay agaasimihii hore ee nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin kadib markii uu xilka ka dagay Fahad Yasiin arintan wuxuu sheegay kadib markii uu xilka ka dagay barnaamij uu la yeeshay Gaylan Media ayuu runtii arintani uu ku iftiimiyay wixii inta ka dambeeyay shakhsiyan ka Hussein ahaan waxaan si dhow u fiirinayay qof walba oo dhinta oo dhalinyaro ah oo ciidamada xoogga ku jira saraakiisha ah inaan bal isku dayo inaan bal macluumaad ka aruriyo inaan fahmo qab uu qofka u dhimanayo iyo qaacidooyinka loo adeegsanayo in dalanyada marka lagu laayo halkiis buu Fahad ino sheegay runtii aan oran karayo kiiskaas wuxuu noo ahaa tusaale aynu saari karno mid walba oo dhaca ama aynu ka tusaale qaadan karno wuxuu Fahad sheegay Allah u naxariistay in dalanyaro ah oo sargaal ahaa oo qoocheer la oran jiray kana tirsanaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in markaasi lagu dilay galmudug cididii sharci ahayd mahad salaad asoo markaa uu abaablay wuxuu Fahad yiri taliyihii niisa nin la yiraahdo qoocheer oo dhismare banaankeeda lagu dilay mahad salaada qorsheeyay asagaana dilay niisa taliyihii niisa ee joogay meesha la yiraahdo dhismare oo jayra la yiraahdo nin dhalinyaro ah oo aqal badan oo degan oo qiimo leh ninka dhalinyarada ah hadii aad ku laabtaan dhimashadiisii iyo qaabkii uu dhintay wax badan baa kaga baxaya ma uusan faahfaahin Fahad Yasiin sida uu ninka dhalinyarada u dhintay ninka wuxuu dhintay 7 February ama bisha 2aad 2022kii ayuu dhintay waa sanadii hore horaanteedii ayuu dhintay xilligii dalka ay ka jirtay doorashada iyo sabqabsiga doorashada ka jirtay ayuu dhintay markii aad fiiriso markaa waxyaalihii laga qoray qayb ka mid ah ayaa waxay muujinayaa in ninkan dhalinyarada ah la u naxariistay uu la socday koox baabuur ah oo ka soo baxday deegaan loo yaqaano Ceeldheer kuna sii jeeday Dhuusamareeb isla gobolkaasi Galgaduud labadaani deegaan waxay isku jiraan ugu badnaan ilaa 30 km 28 ilaa 30 km ayay labada deegaan isku jiraan baabuurtaasi kolonyada ah ee hay'adda nabad sugidda iyo ciidamada qaranku ay wateen baabuur u dhaxeysa qayb gudaha ku jirtay kuwii horan aan ahayn kuwii dambar aan ahayn ayuu saarnaa sirgaalkan qoocheer la yiraahdo Allah u naxariistay isla markaasna qarax baa qabsaday meeshii asagu uu ku fadhiyay oo kaliya ayaa go'day dilka markaa ninka loo geystay Allah u naxariistay sirgaalka ah Fahadna uu iftiimiyay inuu mahad ka dambeeyay ayaa wax badan noo sawiraya markii aad fiiriso markaa kolonyo baabuur ah in gaar dhexda ku jira nin sargaal ah oo horay saaran asaga kaliya la beegsado waa arrin arkayso markaa inay tahay wax gaariga lagu xiray dadka markaa wax ka qoraya ayaamahaas oo dhan intooda ugu badan waxay lahaayeen qarax dhulka lagu aasay laakiin ma ahayn qarax dhulka lagu aasay inkastoo uusan Fahad uusan tafasiilad iyo macluumaad badan uusan dhex gelinin laakiin qarax noocaa u dhacaa ma jiro sidoo kale Allah u naxariistay Farxaan Qaroole ninka dhalinyarada ahaa aynu sida weyn dhammaanteen u dhaqaanay qarxii lagu dilay markii asaguna aad fiiriso qarxaas oo kale ayuu ahaa deegaanka Basra markuu yimaaday oo uu damcay inuu ka laabto isla xeeladaas iyo deegaankaasi ayaa gaariga u saarnaa midna looga xiray meeshii uu ku fadhiyey ee kursiga ah ee gaariga uga fadhiyey iyo aagaas oo dhan ayaa isna go'ay waxaana ahaan ninkaasi waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho waxaa loogu yeeray Basra markii lala hadlay kabacdii uu laabanayay dadku waxay leeyihiin qaybo ka mid a xerooyinka ag dhow ee Basra ku yaalay ayuu u socday dad waxay leeyihiin xamar buu u laabanayay laakiin markii uu meeshii ciddii u yeertay uu la hadlay oo danihii loogu yeeray lagala hadlay oo uu soo laabtay kabacdi ayaa la dilay wuxuu asaguna qaraxaas u ahaa qarax aada similarly ama
قرح سيدي أو كلا قرح اللي قد لي قوش يرى سيدو كلا بكال كوك الله أنه حريستيب أسبوع اللي صور أفل اللي دلي أو سرقال كان صغر وها كوي أوسع من تبدا هاي أدى أنا بسوق دا صامري سنوين كي يودن بيي عند اللي رأى رنتي آد وفي جيجن أقوم بدن أوله نمان كان أرقح سيدا أنا أقول أن شخصيا أقرانا يو سيدونا أن أولا سعودي لمشيدي سي يكيس كيس نيكان قابك إسان لو دلي قابك سقلو أيوها بابور كي وبكال سارنا قرحي هيالا هان كسو أروريي أولا يابك لو حاكا بداها لابدا تاير أو هوري إي غاري وحيا بغاري هادير لو كلوغ آسي بابور كا تاير كا عليس كي سمركو ساري مينا دا قرحيسا علام دا لغي يقانا غاري إنو مركا مينا لو كلوغ آسي إي حيت وا تاير دا بربرا لكن بابور تان كلوغ تاير دا بابور إي بربرا يوكو مجرتو ماشي بودها إي مطور كا أمبا كعيا dadkii hore saarna waliba naca darawalka ma aha naca kale to oo lagu talagalay in qofka gaariga saaran ee sirgaalka ah un baan go'aysa dadka qayb ba markaa inta ugu badan markay arkaan dhulka waxa qoday ee qaraxa ah ay leeyihiin waa mina dhulka lagu aasay gaariga waxa la saaray haday qarxaan korna way u baxayaan hoosna way u baxayaan tusaalaha ugu habboon arinta looga qancin karo waxay tahay qaabkii loo gooyay buundadii buula barde bajaj laga soo buuxiyay walxa qarxa ayaa buundada la soo marsiiyay buundadii oo dhan baa go'day qarax walba oo dhaca oo gaari lagu xiro ama xamra ka dhaco ama meel kale ka dhaco meesha uu ka dhac dhulka uu goosanaya waayo miinadu afarta dhinac ayay u qarxaysaa afarta jihay ayay u qarxaysaa dhulkana waa qodaysaa aagga ka dhuna waa laynaysaa baabuur kale meel badan oo ka mid waa burburinaysaa haddii gaari la saaray marka dhul qodan macnaheedu ma ahan in dhul lagu aasay macnaheedu maaha qarxa gaaray afarta dhaar shan buu aadaysa saddexdaas sargaal marka isku koox baa dashay isku qaabana loo dilay hadii marka uu fahad inoo sheegay inkii ugu horeeyay uu ma hadlay dahsaga kuwa kale dilay markii la fiiriyo procedure-ka loo maray markaad fiiriyo nimanka waxyaalaha kale oo dhimashadooda ay ku similarly ay tahay waxaa ka mid ah safarada inta badan aadayaan ee lagu beegsanayo waa safar gaagaaban markaad fiiriso qoojo yare labada deegaan ceeleer iyo dhuusa mareeb oo 30 km basra iyo markaad fiiriso meeshaan waa inta kale meesha uu qaraxu ka dhacay luuq iyo tan laayiq in yar bay ahayd taas 7-8 km bay ahayd meelo dhow dhow safarka meesha uu ka bilaabanay iyo meesha ay wax ka dhacayaan meelo aad isugu dhoweeyey markaysan gaariga basra ka soo baxay in xamar ku laabanin intuu kilomitir u socday lama qiyaaska laakiin in yar buu gaariga ceeldheer ka soo baxay dhuusan mareeb u socday isaguna in yar buu socday markay uu qaraxay gaariga luu ka baxay intuu sundalo gaari isaguna in yar buu socday intuu qaxin kulligood istaas yar bay socdeen 10 km wax ka yar bay kulligood buu socdeen marka gaariga kulaylkiisa injinka ah qaab baa loo ayaa qaar baa qarxiya sawirka halkaa idin soo saarbkaad fiirsa research badan baan ku sameeyey meelo badan baan kasoo indhaindhayey waxaan ogaaday qaybo ka mid a in hiitka uu ku qarxo oo gaariga injin kulaylkiisa uu qarxin karo qaybna sidaad ka arkaysaan isla bahashaan mobile baa lagu xiraa waa la waca mobileka markii la waca dib u dhacaya waxaa xaqiiqa marka in waxa ay qarxa ay geysteen ama ay qaybta ugu weyn ee ka ahayeen dad ciidanka ka mid ahaa meel kale looga imaanay cid kaloo qarxin kartaa ma jirto haddii mobile la wacayo lagu qarxiyen ciidanka dad la socday baa wacay ku qarxiyey haddii hiidka uu yahayna cidda ku xirtay markii hore dad ciidanka ka tirsan oo aan laga shakiyeynin oo nimankaan la shaqeeya oo kuwaan la shaqeeya oo kuwaan la shaqeeya ayaa qorshayaasha noocaaya fulin karaya maaha cid bannaanka uga timaadee maaha dad ciidanka gudihiisa ku dhex jira qarxyada noocaana geysan karaya cid ii sheegi karta malahan in farxaan qarool allah naxariistay uusan ahayn askari feejignayn oo sida dhayalaa loo dhakri kara cidna iyama sheegi karto qoojo yare aqoon badan ba uma lahayn laakiin fahad wuxuu ku sheegay nin caqli badan oo aqoon badan oo hay-adda runtii wadna u ahaa bu ku sheegay bakaalkooka sidoo kale allah naxariista isaguna wuxuu ahaa nin lagu yaqaano feejignaan ninaan cidna aaminin xilliga uu baxayo xilli mucayibay ahayd 4 iyo 5 ka hor ma baxo 2 iyo 3 ka hor ma dhaqaaqi jiro meelaha laga baqo gobolka guda al-shabaabka looga kara cararo bakaal ninka mari jiray buu ahaa nin yaqaana nimankaasi loola macaamila ayuu ahaa marka cid ii sheegi karta malahan gaarigiisa cid kala miina ku xirta dad asaga la socdiyo uusan ka shakiyin ayaa dadka noocaayo kala adili karaya ma jirtaa qaab qaraxya noocaayo looga hortegi karayo inkastoo anagu aanan ahayn nin bartay arrimaha noocaayo amniga laakiin waxyaala badan oon soo fiiriya soo akhriyay kabacdi waxyaala badan baan ogaada waxaa jira bahla yaryaro defice ah oo baabuurta hoostooda la geliyo ciidamada amniga ma isticmaalaan ciidamada dowladda xataa qayb badan oo kale inay isticmaalaan baa la ii sheegay oo markaasi sheegaya haddii gaariga ay ku xiran tahay wax gaariga wixiisa qalabkiisa qalab aan ahayn hadduu ku xiran yahay oo bamba ama waxyaalaha qarxi karaya way sheegaysaa waa la isticmaali karayaa
hayaa kala ogaaday waxa ka mid ah baabuurka hadii qaraxa lagu xiro xagga koronto looga xiro qaybta electric ah ay tahay wax lagu xiraa ay tahay gauge-ka ama saacadda korontadu dadka baabuurta fac iyo qaran darawalinta ah ar waxaan garanay gaariga baa ka jira maleenayaba way garanayaan gauge-ka ama saacadda gaariga voltage-ki ama dabki lagu talagalay dab ka badan ama ka yar buu ayuu voltage gaariga qorayaa gaariga dab buu soo qoray dadka arimahan yaqaana way ka shakiyaan haduu gaariga voltage-kiisa si qaldan loo arko haddii gaariga marka qaybta electric-ga looga xiro oo ay tahay electric-ga ama electric-ga dhacaya oo soo meesha loogu talagalay levelka gaariga loogu talagalay ka hoos maray ama uu ka sarmaraya ama gauge-ka qaylinaya ama light buu gaariga soo shidaya electric-ga marka waa la fahmi karayaa waxyaalaha kale lagu fahmi karo in ogaaday waxaa ka mid ah gaariga wuu urayaa wax intuu hadduu yahay wax lagu xiray gaariga oo heatka ku qarxaya ay dayihiin baabuurka ismeel buu suubinaya waayo waxyaalahan waa wayaro qaraxa sameeya wayars baa lagu sameeyaa ama fiilooyin baa lagu sameeyaa fiilooyinka gubanaya marka inta uusan qarxin ka hor darawalka iyo dadka la saaran way fahmi karayaan wayna ismeel garan karayaan wayna urin karayaan waxa gaariga xoray gaariga waxba ka sheegaya gaariga miyuu guban rabaa wareystaajiye waa la fiiriyaa waa nooca hiidka ku qarxa sidaabay badanaa ayaa dhacdaliya laakiin kuwa kaleto lagu qarxiyo mobilka way ka duwan yihiin waxaas ayagoo dhicinin waayo koronto laguma xaririyo ee inta gaariga lagu xiro ayaa ramuud ahaan dad aan ka ag fogeyn ayaa ama waca ama ramuud ahaan bay u tabtaa waxaa marka laga maarmaana in ciidanku mar walba ay waxdhacaan meel ka dhacaan inay ciidanku ayagu ay laga bilaabo investigationka inta soo hartay in la qabto haduu rabo saraakiil weyna ku jirto laakiin inta soo hartay meesha joogto waa in la qabto ayaga su-aala su-aala wey wayna ayaga la baaro wey mobeel laga baaro telefoonada wacan la baaro remotes laga baaro iyo waxyaalahaas waxyaalaha kaloo jira waxaa ka mid a qarax markuu dhaco meesha ay wax ka dhaceen waa in waxyaalaha yaallo waayarada a fiilooyinka waa in la raadiyo baabuurka fiilooyinka uu leeyahay kuwa gogo-ay raadkooda la helaya haddii kuwa gogo-ay kuwaan isleeyihiin waxaa la oran karaya kuwaan baabuurka ayay kasoo goyan laakiin kuwa aan baabuurka kasoo go-inin oo ka duwan markay yaallaan waa dadku ay garan karayaan wax gaariga lagu xiray ahayn waayarra kalo extra meesha yaalla ma arkaysaa su-aasha ugu dambaysa haddii mahadsanaad uu yahay ninka waxaanoo dhan abaabuliyay ciidanka laynay muxuu xasan sheekh maxamed u daawanaya waayo u daawanaya what is the point su-aal isweydiin mudan dadka qayb badan oo ka mid a waxay leeyihiin xasan wuu la ogyahay anuu shaksiyan ma aaminsanay xasan waxyaalaha aan ka aaminsanahay kuma jirto inuu argagixisan yahay to be honest xasan inuu nin musbaasuq badan yahay qabyaaladu ay biyo dhigtay aqoon badan aan dowladda ulahayn waxyaalaha aan ka aaminsanahay marka xasan kuma jirto argagixisanimada maadaama aan mucaaradsanay aan kasoo horjeedo ma aha inay emotionka iyo kala fikir duwanaanshaha ay meel walba la gashaba xasan inuu argagixisan uma aaminsanay waa dhici kartaa lagana uma aaminsanay haddaba marka mahad oo la ogyahay inuu argagixisan yahay iyo xasan maxaa isku xiraya wey saddex waxyaalood baan u sababayn karaya adunkuna bal fakerkiina hoos kusoo qora midda ugu horreysa waxaa weeye sida uu fahad sheegay xasan sheekh maxamuud fahad ninka loo yaqaano mahadsanaad ma yaqaano qofkuna hadduusan aqoonin waa la dhakri karaa si qaldana waa lala shaqeynsan karaa waxyaalaha kale oo xasan maxaa la yidhahdaa in dhatiri kara waxaa ka mid a isagoon qofkii aqoonin ayaa haddana connectionka ka dhexeeya connection qabiila uu yahay xasan ninka kureerka ee hawiyaha ah ama saaxiibka la ah ee la beesha ah micnihii xasan qabiilka indhatiri wuxuu ka arkaa nin aan waxba samayn karin in aan dhakri karin buu arkaa taasi marka waa hal ka mid a sababa ma uu yaqaano waxaana indhaha sii xiraya xasan sheekh maxamuud waa qabiilka waa mid ka mid ah midda labaad waa inuu xasan ka warqabo possibility baa jirta inuu xasan ka warqabo inuu al-shabaab mahadsalaad uu yahay ama hore ha u ogaado ama gadaal ha u ogaado sababtu mahad u haystana ay tahay protection inaysan xasan sheekh maxamuud isaga aysan al-shabaab dirinin si aysan isaga u dirinin marka nin ayaga la shaqeeya inuu la joogo si isaga ugu yaraan amnigiisa uu seef u noqdo waa suurtagal qofka amnigiisu meel walba uu geli karaa inuu xasan sheekh maxamuud mahadsanaad u haysto amni darteed bal adugyaa lagu dili cidi kaloo lena halalaaye ma arkaysaa waa dhacdaartaa waa qodobka labaad qodobka saddexaad in mahad iyo xasan ay isku hayaan dowlada shisheeye xasan sheekh maxamuud waa nin si weyn uga amar qaata una dullooba awaamiir kasoo baxay dowlada shisheeye imaaraad bia makana makana waxaa suurtagala in labadoodu ay isku hayaan dowlada shisheeye inuusan xasan awood u lahayn inuu mahad cayliyo because of imaaraadka cabd oo kale because of dowlad kale sidaa daraaddeed mahad marka uu shaqaysi iska qabsanayo xasanna uusan caylin karinin isagoo dowlad shisheeye ka baqay saddexdaas sababood mid ka mid a unbay noqon kartaa waxa xasan iyo mahad isku haya anugu xasan inuu al-shabaab yahay ma aaminsanay laakiin waxa isku hayn kara saddexdaas arrimood weeye
كو وأوغان الآن قبيالة دوش لغا ساري لابو وبرتكشن هان وهايستو نكانو نمكانو نكانو دوكم بدي هاي بلاديك يانو قدرين وبرتكشن كاس وهايستو أو نين كاسم بريوح كالين اوني هاي ايت هاي يصدح اندو لش يسكو حير صدح يا صابوت صابانا هاين ما هاد يحسن اسكو ما هاين كرتو ما هاد كو حاسم يعني وام حيارتاك هايستو انت سمكسو كوبيا انت دبسك اسو الله منانو عندك انت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.